waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhacaya. saacadii ugu dambeeyay warbaahintu waxay tabinayeen haweeney muddo 3 maalmood ah iyadoo markaasi aasnayd oo la soo saaray iminkana nool xaaladeeda caafimaadna ay wanaagsan tahay. haddaba waxay dad badan isweydiinayaan sida ay ku dhacday arintaasi iyo haweeneydan saameynta arintani ay ku yeelatay jir ahaan iyo caafimaad ahaan iyo cidda aastay intaba. haddaba wararka ka imanaya deegaanka la yiraahdo Jinping ee ka tirsan wadanka Shiinaha degmada la yiraahdo Shangjing ayaa waxa booliisku halka ku sugan ay sheegeen nin daadiisa ay tahay kontameeyo in markaa ay la nooleed hooyadiisa isagoo markaasi ahaa nin xaasle. waxaa la sheegay hooyadiis inay ahayd daadeedu 79 sano sida ay sheegeen booliiska Shiinaha magaalada Jinping ee wadankaasi. waxaa la sheegay haweeneydan in markaasi ninkan ay nolosheeda dhibaato ku noqotay. haddaba markii dambe haweeneydan oo cuuriyaan ahayd laguna riixo kuraasta cuuriyaamiinta ayaa waxa uu u kaxeeyay meel ka baxsan gurigiisa isagoo kaxeeyay. xaaskiisa ayaa weydiisay markii uu soo laabtay isagoo aanay la socon hooyadii. waxa ay ku tiri xagee geysay hooyo? markaas ayuu ku jawaabay isagoo yiri meel waxaan geeyay qaraabadu ay degan tahay oo aad inooga fog. shaki badan ayaa la sheegay in gabadha xaaskiisa ay arintaasi soo food saartay. horeyna waxay u maqli jirtay isagoo aad u dhibsanaya nolosha hooyadiis. kadib booliiska gobolka la yiraahdo Jinping degmada Shangjing ayay gabadhu ku wargelisay arintan, waxaana ay booliisku u sheegtay in gabadhaasi ay arkaysay ninkeeda oo ay si weyn uga shakisay tallaabada uu qaaday. waxayna tiri in la laayahay hooyadii meel u geeyayba. baaritaan ay booliisku sameeyeen ayay ku ogaadeen markii ay xireen ninkan su'aalana weydiiyeen inuu ku aasay meel cidla ah god ku yaala hooyadiis iyada oo nool waliba oo aan dhiman. booliiskii ayaa baaritaan ugu dhaqaaqay godkii kadibna waxa ay soo saareen 3 maalmood kadib hooyadii oo 79 sano jir ah oo halkaasi ku jirtay. haddaba markii arinta ay dhacday oo la soo saaray ayaa goobtii dadkii ka soo saaray booliisku waxay arkeen dhaqdhaqaaq ay dhaqaaqayso jirkeeda qayb ka mid ah. waxay u yeereen ambulance, waxa yimid dhakhtar, waxa lagu sameeyay baaritaan. waxaa la sheegay in ay nooshahay balse ay tahay mid aad u liidata una baahan in degdeg cisbitaalka loogu cararo. cisbitaalkii ayaa la geeyay waxaana la sheegay in xaaladeedu ay soo wanaagsanaatay. kadibna waxaa halkaasi tegay qaar ka mid ah warbaahinta caalamka oo soo tabiyay haweeneydan daadeeda 79 sano ah oo 3 maalmood aasnayd iminkana xaaladeedu ay wanaagsan tahay. مقعدة دفنت في حفرة مظلمة ضيقة بلا طعام بلا شراب ولمدة 3 أيام. طبعا الأطباء يتعاملون مع جثة غطوا وجهها، غطوها، لكن الجثة تتحرك. انظروا إنها تتحرك. warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Somali Cable oo ku leeyahay magaalada London waa nageynta. anigoo nadaara ayaa warka idin la socodsiinayay. inta aan mar kale kulmayno warkan la mid ah sida iyo nabadgelyo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.